madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Jubbaland ka dhageystay warbixinta sanadlaha ee waxqabadkooda sanadkan 2019. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Qamar Deeq Khaliif iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa soo bandhigay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay sanadkan, kuwaas oo ay ka mid yihiin in wasaaraddu ka shaqeysay sidii ay haweenku si siman ugu heli lahaayeen koontadooda iyo sidoo kale qaybtooda shaqooyinka dowladda, ilaalinta xuquuqda haweenka ee bulshada iyo sidoo kale dowladda, wacyigelinta haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo weliba helidda koontada haweenka ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hirgelinta xarumo tababar iyo sidoo kale shaqo abuur oo loo sameeyay haweenka ku sugan degmooyinka iyo deegaanada hoos taga dowlad goboleedka Jubbaland. wasaaradda oo warbixin dheer madaxweynaha ka siisay howlaha shaqo ayaa sidoo kale sheegtay inay jiraan caqabado soo wajahay qaar ka mid ah shaqooyinka wasaaradda qaarkood, kuwa oo madaxweynaha iyagoo qoraal ah ay u soo gudbiyeen si xal waara looga gaaro. wasaaradda ayaa sidoo kale soo bandhigtay hiigsigeeda sanadka 2020 kuwaas oo ay qorsheynayaan inay fuliyaan inta lagu guda jiro sanadka soo aadan. in wasaaraddu dhammaan deegaanada Jubbaland ay ka furanayso xarumo ayaa ka mid ah qorshayaasha qayb ka mid ah, sidoo kale dardargelinta shuruucda naafada carruurta iyo weliba sharciga xadgudubka jinsiga ayaa qayb ka ah ajandaha markaasi sanadkaani u degsan in wasaaraddu ay ku tallaabto ama wax ka qabato abuurista fursado lagu kordhiyo xirfadaha dumarka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo helidda cadaalad ayaa sidoo kale la soo bandhigay oo uu wasiirku markaasi ka dhawaajiyay. adeeg aan bixin anaga inta badan wacyigelin way madaxweyne waxa waaye waa joojinta dhibaatooyinka waaye inta badan wacyigelin waaye marka dadka marka tababarada loo furo ama seminaarada loo furo dadka waxay aqoon bay ka qaadanayaan oo ay sameynayaan. ana waxaan si tababarnaa dadkaas aan si tababarnaa degmooyinka aan ka keenay dib ugu noqdaan ayaga ayaa marka shaqeeyo oo si engage gareynaa markastana ayaga aan ka keenaa marka aad bay isu daboolaan ha ay gelisaan gabdhuhu waxbarashada iyo inay wax bartaan marka waan ku wacyigelinaa waxaan tagnaa jaamacadaha waxaan tagnaa iskuulaadka waxaan tagnaa dhalinyarada waan la hadalnaa waan isku keenaa waan u sheegnaa markasta haweenka waxbarashada kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba inay ka caajisan shaqada aan qabanaa saas ahba. hadda shaqooyin baa jira wasaaradda caafimaadka oo kale ka bannaan oo haweenka la xidhiidha meelahaas waxaan u sheegnay wasaaradda caafimaadku inay gabdho geyso ma la helayaa gabdho mastara oo shaqadan qaban karayo oo u diyaarsan oo shaqaan aniga master ma dhihi karo laakiin waa la heli karaa gabdho nursing ah oo ka baxay oo shaqada haysto way jiraan sida wiilashu bartaan hadda sidii hore ma gabdhaha way ka baxaan jaamacadda hadda ana agtayda ah waxa malay markii saddexaad waay aniga agaasimo intaan tagna aan furno gabdhaha waxa ka baxay gabdhay u badnaayeen jaamacadaha ka baxay ama dhiganaya u badnaayeen marka gabdho badan oo nursing oo shaqo raadina ay imaada. madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay wasaaradda adeegga ay u hayaan bulshada kuna dhiirigeliyay waxqabadkooda iyo sidii ay u sii laba jibaari lahaayeen dadaalkooda si qof kasta oo reer Jubbaland uu u gaaro adeegga dowladdu. madaxweynaha ayaana sidoo kale u ballan qaaday xalinta caqabadaha ku gadaaman fulinta adeegyada bulshada oo qaarkood iyagoo qoraal ah madaxweynaha loo soo gudbiyay. madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu 4 sano ee soo socda xoogga saari doonto sidii haweenku xuquuqdooda dastuuriga ah u heli lahaayeen ugana dhex muuqan lahaayeen shaqooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Abduwali Bilaa Galmudug TV.